ama cabdiqaali nagu ahayd allah u naxariisto markay codkaygu waa gogo ama si saxam u hadli kari xaloo dhan ma seexanin ma dhimashadeedii marka la ii soo sheegay walaasheen allah u naxariisto kitaabkeed midigta allah ka siiyo jannatul firdowsi ayaan ugu ducaynaynaa wax kale u qaban karna ma lahan intii la dhimatana allah u naxariisto intii dhaawacna allah bogeysiiyo inta kasoo qayb gashay oo nagu maamuustana ilaahay waxaaga baryaynaa maxaa jannatul firdowsi dhammaantood oo ugu horreeyaan madaxweynayaashii hore ee ugu muxuu ahaa ra-iisul wasaarayaashii oo qaranka kulli dhammaan saxaafadda haweenka xildhibaanada labada aqal muxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka dhammaan intii kasoo qayb gashay intii aanan xusina oo kasoo qayb gashana waxaan leeyahay saantiina saan allaha ka dhigo waa idiin ducaynaynaa walaasheennana qalbigeenna ma muxuu ahaa kama go-eyso jannatul firdowso jannatul firdowso ayaan ugu ducaynaynaa innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.